dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel khibrad daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha qodobba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah laba wasiir oo isku gacan qaaday shirkii shalay ka dhacay golaha wasiirada iyo xiisad ka dhalatay xalay filla soomaaliya ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxayaan siyahayaha xilka wasiirka gaashaandhigga xasan cali maxamed amar dambe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga maxamed cali xaga ayaa shalay gacan ka hadal ku dhex maray shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa islamarkaasina halkaasi fashil uu ka dhacay gacanka hadalka ayaa dhacay ka hor shirka golaha wasiirada inta aanu furmin waxaana gacanka hadalkaasi uu yimid kadib markii uu ku murmeen ama ay labadooda ay ku murmeen arrinta wasaaradda gaashaandhigga khusaysa oo ay isku qabteen isla markaasina macquul ay tahay inay ku saabsan tahay arrin musuq maasuqnimo ilo wareedyo ku dhow xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sheegaya in gacanka hadalka uu bilaabay wasiiru dowlaha master xaga intaasi kadibna wasiir amar dambe ayaa la sheegay inuu shirka isaga baxay isla markaasina arrintaasi ay sababtay ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha kusimaha mahdi guuleed khadar oo ku saabsan gacanka hadalkaasi shalay ka dhacay shirkii wasiirada falkani ayaa ah kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ahi oo laga soo wariyo kulamada golaha wasiirada tan iyo markii la eryay ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre islamarkaasina macquul ay tahay waxyaabaha geeddi socodka dowladnimada ee isku dhex yaacday si kastaba ha ahaatee wasiirada qaar ayaa waxaa lagu eedeeyey islamarkaasina soo bixin fadeexooyin ahi in ay musuqmaasuq xooggan ay sameeyaan inta aysan xilka laga wareejin maadaama uu dhacay waqtigoodii dhinaca kale shiinaha oo lacag badan ugu deeqday soomaaliya dowladda shiinaha gaar ahaan safaaradda magaalada muqdisho ayaa soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo dollar oo maraykanka ahi lacagtani ayaa safaaradda waxay sheegtay in loogu talagalay dadka soomaaliyeed ee ku saameeyeen daadadka fatahaadaha wabiga shabeelle safiirka shiinaha soomaaliya u fadhiyo master kin jian ayaa sheegay in deeqdani ay ugu tala galeen sidii dib u dejin dhammaystiran loogu samayn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada noocan oo kale ahi ay muujinayso saaxiibtinimada soomaaliya iyo dowladda shiinaha dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya mudane axmed ciise cawad oo guddoomay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyay dowladda shiinaha wuxuuna hoosta ka xariiqay in kaalmadani ay timid xilli aad muhiim ugu yihiin ummadda soomaaliyeed shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalk soomaaliya isagoo ka caawiya dhinacyo badan islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya aad u taageero dhinaca kale madaxweyne galmudug oo la kulmay mas-uul ka soo horjeeday doorashadiisii qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa muqdisho kulan kula kulmay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya cabdulaahi faarax wehliye kana mid ahaa musharaxiintii galmudug ee kasoo horjeeday doorashadii qoorqoor cabdulaahi faarax wehliye madaxweynaha ugu hambalyeeyey howlaha uu qabtay isagoo u muujiyey garabtaagnaan iyo in uu ka mid yahay siyaasiyiinta la shaqaynaya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa horay ula kulmay musharaxiintii iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeda doorashadiisii kuwaasi oo qaarkood xilal loogu dhiibay maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee axmed kaari qoorqoor ayaa la soo baxay cid kasta oo kasoo horjeesto inuu furfuro islamarkaasina qofkaasi ugu dambeyntii uu ku yidhaahdo mudana qoorqoor waan kula shaqaynayaa dhinaca kale soomaaliya oo qeyb ka gashay shirka caabuqa 19 ee caafimaadka adduunka sihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka doctorisa fawsiya abikar nuur ayaa aaladda fogaan aragga internetka kaga qeyb gashay kulankii xog isweydaarsiga ee caabuqa 19 w h o wasiir fawsiya ayaa xaaladda caabuqa 19 ee soomaaliya ugu xog warantay wasiirada madaxda caafimaadka ee madaxda ugu sarreysa hay-adda w h o tedros waxaa intii shirkii uu socday oo ka warbixiyey guulaha la gaaray caabuqa 19 iyo caqabadaha jira iyo weliba dadaalada ay dowladda ugu jirto la tacaalidda xanuunka faafa caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dadkii laga baaray cudurka caabuqa 19 maalintii ugu dambeysay laga waayey islamarkaasina natiijada baaritaanada ay noqotay eber warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in guud ahaan tirada dhimashada ay gaartay 93 ruux tan iyo markii cudurka caabuqa 19 uu ka bilowday gudaha soomaaliya
xog xasaasiya biicinta kursiga ra'iisul wasaare xasan cali qeyre oo bilaabatay musharaxiinta qaar oo sheegay in lacago suuriya ay siiyeen mursal iyo muuday. Kursiga ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa aad qaali u noqday, isla markaasina waxaa ka faa'iidaysanaya mursal iyo muuday iyo farmaajo. Haddii aanu ku hormarno dadka lacagaasii hormarsaday ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo habeen hore kulan gaar ahay la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli muuday ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu kulan gaar ahay gurigiisa kula qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa oo ay ku jiraan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda dowladda federaalk soomaaliya. Cali maxamed geedi oo ay ka muuqato kalsooni buuxda ayaa u sheegay dadkii uu la kulmay in howshiisa soo dhammaatay oo waxa uu sugaa oo keliya ay tahay ku dhawaaqidda ra'iisul wasaaraha cusub, waxa uuna ku adkaystay in guddoonka baarlamaanka mursal iyo muuday ay isaga taageersan yihiin. Cali geedi ayaa sidoo kale sheegay in uu heshiis lacageed la galay muuday oo wakiil ka ahaa guddoomiye mursal, lacagtan oo qaybtii horumariska ahayd la bixinayo, lacagta kalena la siin doono marka ay ka shaqeeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Cali geedi ayaa asxaabtiisa sidatan u sheegay, waxaan isla garanay muuday in aan sii bixiyo lacago horumaris ahi kadibna inta kale aan gadaal ka siino. Waxaan u sheegay guddoomiye muuday in aan howsha noocan ahi aniga horay u soo maray, qaabka loo xaliyana aan aqaano. Marka walwal ma ka qabin kartaan raggaas, ee waa in aan diyaarinaa lacagtii, sidaa waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi oo la hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa dhaqaalaha ku taageerayay. Waxa uu ku daray, waxaan kaloo u sheegay muuday in aayan xaq ahayn in dhaxalkii caruurtooda uu xasan cali qeyre la tago, taa oo aan ula jeeday in cayrintii xasan cali qeyre aayan wax lacag ahi laga helin, laakiin hadda ay u baahan yihiin in ay lacag ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Aad iyo aad ayaana isku afgaranay, ayuu yidhi. Ma aha Cali Geedi oo keliya musharaxiinta sheeganayo in ay lacag ku bixinayaan ama ay ku bixin doonaan si loogu magacaabo kursiga ra'iisul wasaaraha cusub Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dhankiisa sheegay in uu guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa muuday uu siiyey lacag uu ku sheegay sooryo, taas oo la sheegay in ay gaaraysay $100,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Ma aha keliya injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu siiyey lacag guddoonka baarlamaanka, balse waxa uu sidoo kale sheegay in uu lacag siiyey ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, kaas oo la taliya gaar ah u ahaa guddoomiye mursal. Cabdulaahi Cali Xasan ayaa rumaysan in Jaamac uu saameyn weyn ku leeyahay guddoomiye mursal, isla markaasina uu ka dhaadhicin karo in ay isaga taageeraan. Dhanka kale, Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale ballan qaaday in uu guri labaad ugu iibin doono dalkaasi Turkiga. Labada guddoomiye mursal iyo muuday haddii ay dardar geliyaan taageerada musharaxnimadiisa, labadan mas-uul ayaa xaasaskooda waxa ay degan yihiin dalkaasi Turkiga. Sida calansida media loo xaqiijiyey, Cabdikariin Guuleed ayaa horey dhaqaale hordhac ahi ugu soo diray mursal iyo muuday. Labadan mas-uul ayaa ay ka go'an tahay in ay dhaqaale xooggan ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama ay gacanta ka hayaan madaxweyne farmaajo una kala dalaalayaan. Beesha caalamka ee taageersan Soomaaliya ayaa uga war haysa tallaabooyinka ay horey u qaadeen mursal iyo muuday iyo lacagaha la isdhaafsanayo. Dhowrkii isbuuc ee u dambeysay, su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, madaxweyne farmaajo ma ka war hayaa biicinta kursiga ra'iisul wasaare qeyre, mise asiga ayaa hoosta ka wada? Si kastaba ha ahaatee, saddexdaasi qof hoosta ayay isgashteen, isla markaasina wax kasta ayaa ka suurtowda. Muuday iyo mursal kursiga biicinta ra'iisul wasaare qeyre ayay ka taajirayaan inta aysan dhicin bilooyin kadib. Dhinaca kale, muxuu yahay heshiiskii lagu ansixiyey shirkii maanta ee golaha wasiirada? Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya, maanta waxaa lagu ansixiyey heshiis aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo ay golaha u soo gudbiyeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda, heshiiska goluhu ay meel mariyeen waxaa wada gaaray 58 dal oo qaaradda Afrika ahi, wuxuuna qeexayaa in dhammaan wadamada saxiixay heshiiskani ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga si badeecadaha wadamadaasi ay xuduudaha isaga gudbaan weliba si xor ahay. Ujeedka aas-aaska FCFTA ayaa salka ku haysa abuuridda hal suuq oo iskaga gudbaan badeecadaha iyo adeegyada ganacsi si xor ahi, in la helo dhaqdhaqaaqa xurta ah ee ganacsiga Afrika iyo maalgashadayaasha qaaradda dhexdeeda ahi, in la ballaariyo ganacsiga gudaha Afrika iyada oo loo marayo
iswaafajin wanaagsan iyo isu duwidda xoreynta ganacsiga fududeynta ganacsiga iyo kobcinta tartanka warshadaha iyo heerka shirkadaha ayaa lagu yiri qoraalkani bishii janaayo ee sanadkii 2012kii fadhi ay isugu yimaadeen madaxda wadamada ku bahoobay midowga afrika shirkoodii 18aad oo ka dhacay magaalada addis ababa ee dalka ethoobiya waxaa lagu ansixiyey in la aas-aaso aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda afrika soomaaliya oo ka faa'iidaysanayso ganacsigaasi waxay fursad u helaysaa in waxyaabaha gudaha laga soo saaro ay caqabad la'aan ugu iibin geyso qaaradda dhexdeeda ee afrika.